رئيس الوزراء حقيقة الضلقة أهنا كسيما رئيس الوزراء مهد محمد قوليد قدر أيا حركة كجري معدك دراسات كامنية وأي لذهي دولد فضرك سوماليا رئيس الوزراء أيا شيقي إن معدك أنو قيب وين كقاضن أيو كبعين تأخونيد يمد حرف ذيت با مهد محمد قوليد وحقو شيقي إن فرنتان كان معدك أنا يكدي غنتهي تلاب وين أولو خاضي حقاجين تأمنية الضلقة waxaan maanta si rasmi ah xariga uga jarnay macadka sare ee daraasadka amniga oo daraasad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan haday tahay amnul qawmi maxay tahay siyaasada amniga ee qarankeena arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ee u baahan in la durso in khabaradu ka doodo inay daraasad iyo istaraatiij ku sameeyso talabixin ay dadna ka soo jeediyaan lagu tababaro aqoonyahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh ama ha ka tirsanaadaan hay'adaha amniga ee laamaha amniga kala duwan ama ha ahaadaan aqoonyahan Soomaaliyeed oo shahaadada degree-ga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasadka amniga wuxuu noqonayaa amniga inaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qoomiga ah oo dhinacyo badan taabanaya ama xaq dhaqaale ama xaq nabadgelyo ama xaq amni oo guud ahaan ama xaq maxaa noqon kara national security interest oo xafka qalaad lagu yiraahdo danaha amni ee qoomiga ah umadeed maxay yihiin waxa kale oo lagu baran doonaa amniga gobolka mandaqandan ee geeska Afrika iyo sida inagu aynu isugu xiranahay ama ugu xiranahay ama amnigeena u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qoomiga ay leedahay iyo carbeed Afrika iyo dunida amniga xagga fikirka waxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah daraasad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo sameyn karaa waxay iman karaa amniga cuduradan faafaya qudhood sidee bay amnigeena khatar ugu yeelan karaan maxaynu soo uga kaashan karnaa marka arrimaha amniga iyo daraasadkoodu waa ballaaran yihiin farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daahfurno in lagu odorso in maskax Soomaaliyeed oo fikireysa ay u fikirto dalkeena iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaari lahayn maanta dhibaatada ay haysataa waa mid amni koow caam ahaan labaadna mid amni oo ku saleysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyay islaamka arrimahaas oo dhan maanta in la odorso la daraaseeyo si qoto dheer loo rogrogo dabeedna afkaar miradhala hay'adaha dawladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo hay'adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo eelaamka iyo guud ahaan loo helo marka horumar weyn inuu sameeyne weeye inaynu maanta marayno macahad sare inaynu daahfurno oo waxbarashadiisa bilaaba oo arrimaha amniga qoomiga amniga qaaradeed dhinacyada kale ee kala duwan ee uu galaayo lagu odorso dad khubaro ah soo saaro hay'adaha amniguna ay la mid noqdaan haddana way yihiin la jaan qaadan dunida qaybaha kale aqoon ahaan xirfad ahaan iyo kartin ahaanba dawladda ayaa dadaal dheeraad ah gelisay horumarinta amniga dalka maxamuud aad raadiya iyo TV-ga City Tisho.